شيخ حسين كان معتب لباحية علي أحمد عبد الرحمن وانت بضن كشغي يا ريما هالتبرعات كما قال دا عيري قابو يتاكل انت ضدك الضيرتا ايا ديغة كالدوان قارسي قار كم دا قويسس كهيستا ضدك عريامين تا كوا ديميرك وحكا قبا ايو كوا كاليو وحنونا كالدوان ياسيبين كوا سيو قويس كستا ايسيين ديغ العقا ودا حيسا كون دولار إلا بقول دولار قويسس كانو تردو دو دمايد إلا ايا لحية طبان قويس ايا مركي قيبين تا lacagtaasi la soo dhameeyay waxa halkaas ka warbixiyay Cali Ahmed Abdi Rahman iyo Sheikh Hussein Jaamac Jabli baaxo kamida gudida tabarucaadka magaalada Ceer Gaabo hal joognaa curyaamintii waaweynaa Ceer Gaabo ayaan la joognaa waxaan halka lagu keenay lacag $100 ah oo dad muxsiniin soo diibeen ayaan ugu keenay qoladii kale ee xagga kan yariyeedna ayaa saaso kale $100 ayaan soo gudinsiinay dad badan oo 12 meelood kala jooga oo maxay tahay curyaamin ah oo qaar maskaxda wax uga dhiman yihiin ah ayaan lacag soo qaybinay Ilaahay fadligiisa dadka muxsiniinta lacag ay soo dirtiraan ah ayaan ku soo qaybinay Ilaahay fadligiisa waxaan markaa rajaynaynaa insha Allah ta'ala dadka muxsiniinta maanta lacagtaas soo dhiibay waan u duceynaynaa duco uu baa meeshan ka banaan in Ilaahay subhanahu wa ta'ala mid walba halka uu ka cabanayo Ilaahay ka hagaajiyo in Ilaahay cilibtooda barakeeyo in Ilaahay ubadkooda barakeeyo ilaahay isii caafimaad siiyo ilaahay inuu jirro tirfurtiisa geliyo adduunyadana axwaashooda oo dhan hagaajiyo cibaado geeri gaadh ilaahay ku rusaqo ayaanu ilaahay uga baryeynaa waxaan aan u gudoomay $100 oo ay soo bixiyay sida Cali sheegay lacag dadka muxsiniinta waxaan ilaahay u baryeynaa ilaahay ha asturo oo walba dadku waxbay siin jireen Allah ha asturo oo meel ay ka soo saareen khayr iyo barwaaqo ilaahay ha ugu bedelo ceebahoodana ilaaha ku asturo dabcan kayd bay u baahan yihiin iyada oo hadda dad muxsiniinahay ay yidhaahdeen annaga ayaa wayar ka noqonayna oo hawshooda tawaleyna insha allahu tacaala ay maamulayna allah barakeeyo iyagana leenahay iyaguna waxay u baahan yihiin kulli kayd bay u baahan yihiin waa iska dhacaan waa bini aadan marba isqabsan ba weyda marka insha allahu tacaala meel ayaynu u dhigaynaa haddii ilaahay qadaro wixii kale ugu soo beenaa taasaynu u geri doonaa haddii ilaahay uu yiraahdo dadkana waxaynu leenahay bishatan soconaysa insha Allahu ta'ala qolada kale laftigeeda bishan hadda masaarifteeda iyo biilkeeda anaga ayaa insha Allahu ta'ala si maamuli doona iyagana raba bisha labaad bisha soo socota ee toddobaad inay la wareegaan insha Allahu ta'ala ha sida ay dad badan waxbaan u soo siinay mid walba taa kastaba ha ahaato qof walba waxbaan u soo dhiibnay 12 qof insha Allahu ta'ala dadkaas Allah jannayo ceebtooda Allah astiro meesha ka bogaataa ma ilaahay baskiyo qaar ka mid ah dadkii deeqahaasi la gaarsiiyay ayaa dhankooda si weyn uga mahadceliyay deeqahaasi walaalahooda weydiistay inay ku soo caawiyaan wixii ay awoodaan anigu waa iska qof indhala waan ahay 12 ciyaalana waan haystaa odaygana faalig bay igaga dhacay dadka inta ay soo direen ilaahay waxaan ka sii meeshay ka soo saareen labalaab ilaahay inuu ugu bedelo waxaan walaal inaga raba macaaw inaan ilaahay wax soo tartaan ilaahay inaga ajarsiiyo dadkii deeqdan soo dhiibay iyo culimadan ii keentay kulligiin waa idin mahadcelinaya wax sanbaan ilaahay idinka rajaynay halkaad ka soo saarteena wax ka wanaagsan allah idinku bedelo waxaan haystaa gabadh xanuunsanaysa oo 30 jir ah oo qaawan oo silsilad ku xiran ilaahay ha idinka ajarsiiyo iyo inaan hadalku ka walaal maanta waxa halkan lagu keenay deeq lacageed $120 ilanta yar xanuunsanaysa oo inanta yar doonaysa inay doonaysa dhakhtar dabadeed in la geeyo qalliimo fara badan lagu sameeyey aan weli qalinkeedii wax badan laga qaban oo dhulka aan waxba saas laga qaban karin haddeerna waxaan uga mahadcelinaynaa intii intaan soo gaarsiisay inuu miisaanka xasanaadka Ilaahay u geliyo halkan waxa kalseenay diiray warsame waxaan la hadlay walaalahay Soomaaliyeed waxaan u ducaan ilaahay waxaan baryay ilaahay xasanaad gacantooda mid ta xasanaad allah ka siiyo kitaabka mid ufta ciyaalkayga xanuunsan waxaan haystaa laba ciyaal oo xanuunsan ba haystaa wiil waa wiilkaas arkaysaan oo saaska iska qeyla xafaad baa wuxuu daawan u gada waa nin wuxuu jeeyay 12 sano jira gabar culyaayada waa haystaa idan haystaa gaar tuman sano jirta aniga qof iska xanuunsan baanahay waxa la isoo doonayaa Soomaaliya guud iyo dibad meesha joogan waxa rabaa in wax laga soo raliyo waxa soo gaadhay lacag $100 ah dadka ii soo diray ilaahay meeshii ka soo saareen wax khayr leh ugu bedelo iyo kuwa ii keenay haddaba dadka muxsiniinta ay jecelthaa kulaynta walaalahooda baahan ama xanuunku asiibay waxay wixii ay awoodaan ugu hagaajin karaan lambarada shaashadda ka muuqda Cabdiraxmaan Axmed Ilsar
magaalada Ceyr Gaabo.